baanaya maanta fadhigoodii kaga dooday mooshin maalmihii ugu dambeeyay hor yaalay golaha wakiilada oo la xiriiray wax ka bedel iyo kaabis lagu sameynayo tirada xildhibaanada maayirka xilka ka qaadi karta maayirada gobollada dalka. Mudanayaal ka tirsan xildhibaanada golaha wakiiladana waxa ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen codka gacantaaga ee golaha wakiilada ee maanta, waxana ay u dhacday sida tan. Laakiin waxaan u soo noqonayaa go'aanka maanta loo codeeyay. Go'aanka maanta loo codeeyay waxa gudoomiyuhu oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada baaxadeed wuxuu soo dhigay laba qodob. Qodob oranaya in loo codeeyo muusikiyo keligii ah iyo in loo codeeyo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka loo yaqaan number 23 ee xeerka golayaasha deegaanka oo uu ku jiro muusikiina. Dadna xildhibaan waxay u codeeyeen si wiile majority ah in go'aan noqon loo fahmin waxa meesha dhex yaalay. Laakiin waxaan sheegayaa qodobka uu gudoomiyuhu wax weeye wiilaha loo codeeyay wax weeye wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeer number 23 muusikiina ku jiro. Maanta waxaa loo codeeyay haldheeri iyo in wax ka bedel iyo kaabidba lagu sameeyo qodobka golaha deegaanka. Arrintaasi waxaa nabadgeliyay darada dalka ka socota. Waxaa dhiga golada maayirada ayaa dhiga. Waxaa la isku haystaa imaka. Awal geel baa la isku qabsan jiray, maanta dhul un baa la isku haystaa. Arrimaha booliiska iyo maxkamadaha had iyo jeer lagu qaadayaa waxa weeyaan waa dhul un. Marka arrintaa deegaanka oo dadweynahana ay fikirkooda iyo dadnimadoodaba aan uga fadhino, waayo dadkan wakiil ka nahay, inta da'da deegaanka lagu xidhayo in qofku ku noqonayo qofkan mar dhow ay soo dooranayaan ku noqonayo bedel uun meesha maaha da'diisa. Marka in tirada lasoo koobo xeerka golo sharci in lagu bedelo da'da intuu imanayo da'diisa qofka intay noqonayso qofkani ku yahay, in magaalooyinka odayaashiisa ay ka qayb noqdaan tirada in lasoo koobo. Waxaan oo istaba yaacaya mushaar looma helayo wada maayir isku qabsanaya. Arrintaasina waxay u baahan tahay arrin la eego oo marag loo yeelo inuu hebel aqalka ama jagada lahaa, inaan yar oo iska murmurle oo dabadna yimaada oo kan kalena sharci uu sameeya. Sharciyadu way soo dul saaran yihiin amniga booliiskii waxaynoo qaban lahaa iyo magaxabadihii wuxuun bay ku muransay oo hawshooda lagu qaadaya ay tahay 95% waa dhul, waa dhul. Dhulkiina wuxuu u baahan yahay markhaati waraaqo yaro loo sameeyo dhul laguma hantiyo marag iyo jaar iyo jiiraan iyo ogaansho hore. Marka dadka tijaarta
إنه كم الضغطان قوله ديجان كا إنه صدح بنوضونا يهان صدح بنوضة شقية شان يلا باتن معير نكاني ده سك أنتي كلو حس كجلا لوشية ده وسك هيا دلهم بس كجلا لوشية أنتي كله أو دلهم بونك وو تاجي هاي شعير وحنكا حسوسة مركان دافا تطبعي قيلة يا حوي أرين تاسي هل ديري أيه نقانة سا موشنكي يا كابد يا وح كبدل أيانو ما أنتوا عضيني قول أي سمالا عمير حسين شابع يا فرحان حاشي تلفزيون كيستار مقالة هركيسة.